daawada yaal qaybtan waa qaybta labaad ee wararkeena iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda tabacna saan horeydi ku sheegnay isniin 4 bishii joon 2018 kol kale iyo barnaamijkeena falqaynta dunida haatan Canada raisul wasaaraha dalkaasi Canada Justin Trudeau ayaa ku gacan saaray qorshaha Mareykanka uu ugu soo rogay cashuurta dheeraadka naxaasta iyo alaabaha birta ah ee dalkiisa soo saaro dowladda dalkaasi Mareykanka ayaa qodobada ay kooban noocday ama isla markaana ay lacagta xoogan dusha kaga saartay arrimahaas waxa ay ku dartay in qayb ahaan uu ka mid yahay waxa ay ugu yeedhay arrimo la xiriira amniga qaranka Mareykanka hase yeeshee ra'iisul wasaaraha dalkaasi Canada Justin Trudeau ayaa arintaas u qaatay ceeb aflagaado iyo meel ka dhac ku socda ciidankiisa ka barbar dagaalamaya dalka Mareykanka ciidamada dalka Mareykanka ee ku sugan dalka Afghanistan wuxuu yiri asagoo la hadlayay barnaamijka ka baxa TV-ga la yiraahdo NBC ee la yiraahdo Meet the Press ayuu wuxuu sheegay in ay taaso dhibaato isla markaana ay ku tahay qalbi jab wuxuu yiri in Mareykanka uu yiraahdo waxaanu lacagtan lixaad kale u dul saarnay Canada iyo dalka Canada ama dalka uu ka mid yahay Canada dabcan waxa ay tahay ayay yiraahdeen Mareykanka buu yiri in ay arinta uga golleeyeen arimo dhinaca amniga qaranka taasoo waxay ku tahay buur ay iyo meel ka dhac ciidamadayada garab uga dagaalamaya dhigooda dalkaasi Mareykanka isla markaana garbaha si siman isugu haya ee ku leeyahay buur dhulka buuraleyda ee ah dhulka baas ee dalkaasi Afghanistan isla markaana dagaalka ban kale hortagaya Taliban wuxuu sifran hadaan arinta uu yiraahdo waay mana aqbali karno wuxuu yiri sidoo kale buu yiri fikradan ah in ciidamadayadu ay dhintaan oo si markaasi wada jira oo la dhintaan kuwa Mareykanka oo ay noqdaan buu yiri kuwa aan la soo hadal qaadin taasuna waa qalbi jab ay iyo arkuwa ayaga ku socota hase yeeshee Larry Kudlow oo ah madaxa la taliyaha sare ee dhinaca dhaqaalaha dalka Mareykanka madaxweynaha Mareykanka ayaa ku gacan saaray hadalka ra'iisul wasaaraha dalkaasi Canada Mr. Justin wuxuu yiri waxaan u arkaa inuu arinta qalab gadiyay isla markaana uu ka eegay dhinaca qaloocsan wuxuu yiri waa run waa saaxiibo fiican hase yeeshee wuxuu yiri Mareykanku marnaba ma yeeli karo buuri wuxuu ugu yeeray in laga burso dhaqaalaha waana arintan doonnaa waxa weeye buuri inaannu badbaadsano danahanada Kudlow wuxuu sidoo kale sheegay in arintan dagaalka dhaqaalaha ee Mareykanka uu ku dhawaaqay uu noqon doono mid Mareykanka ku guuleysto wuxuuna sheegay in Mareykanka in badan lagu hayay xatooyo iyo wuxuu ugu yeeray dhaqaalo curyaamin wuxuu yiri salka taasoo u muuqatay buuri in la iska dhigatirayay wuxuu intaas ku daray in aan la aqbali karin ayuu yiri in Mareykanka kaliya indhaha la saaro balse ay tahay buuri in indhaha la saaro kuwa balaayinta dollar iska qaadanaya ee aan lagu xisaabtamay wuxuu yiri Mr. Justin ha ambaareen buuri ama ha dhaleeceen buuri Trump waxaad eedaysaa buuri Shiinaha oo waxaad eedaysaa European Union-ka ama midowga Europe waxaad eedaysaa buuri barnaamijka nafta ee heshiiskii wadamada waqooyiga America u dhaxeeyay ee ka mid yihiin Mareykanka iyo Canada iyo waliba dalka Mexico ee Obama saxayay kuwaas ayaa eedeyn tale dhaqaalaha iyo dagaalka bilow iyo dagaalkuna hadeerta waa bilow dalka Canada ayaa wuxuu ka mid yahay dalka labaad ee ugu markaasi wax iibsiga badan dalka Mareykanka ama ay ka dhaxayso ganacsiga labaad marka laga reebo Shiinaha halka dalka saddexaadna uu ka yimid uu yahay dalkaasi Mexico waxaana haatan dagaalka dhinaca dhaqaalaha ee caalamka ka bilowday uu muuqdaa mid marba markaasi dhamaysay isku bedelaya mid kulul oo ila haatana gaaraya in la soo hadal qaado xataa heshiisada dhinaca amniga ee dalalka u dhaxaya dabcan sida ra'iisul wasaaraha Justin Trudeau uu sheegayna wuxuu soo hadal qaaday ciidamadiisa dalka Afghanistan ka dagaalamaya waxaasa laga yaabaa in arintaas ay kacdoon kala kiciso markaas laga dalbado baarlamaanka dalkaasi Canada uu dalbado in ciidamada Canada ay ka diriraya ama la hilba diriraya dalkaasi Mareykanka dib loogu soo celiyo guriyo walina wararkii baan bartanka kaga jirnaa iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda wasiirka arrimaha dibadda ee Iran ayaa warqad uu u diray dhigagiisa 7 dal oo ku jiray ama kamid ahaa kuwi heshiiskii wax ka saxay magaalada Vienna ee taariikhiga ahaa markii ugu horeysay warbaahinta dalkaasi Iran qayb ahaan daabacday warqadan ayaa waxa uu aan looga dhigay ka hortaga baaleeri daantaansiga iyo waxa la yiri dimidaabyada Mareykanka Iran ayaa warqadan waxay ugu kala dirtay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Shiinaha dalka Faransiiska dalka Jarmalka Britain iyo dalka Russia iyo gudaha Europe iyada oo ciwaan uga dhigtay in la joogo waqtigii dunidu ay ka tashalahayd Mareykanka
محمد شافيت شريف ايا ورقد وضابعي وقلاضي ان وكالاده ورك افك دولد زكو هذا الشيء اللي ارنا اي قيب هان صواب النكتو وحانا ورقد ان كقرنا ان دولد دركة سيوران اي دوني سو ان هدي لدوني يو انو سيس عدب على الهيشيز كي عالمي كها اي لو ريتشلي دي كتونت كمبرهنسيف اكشن اف بلان هو ما اسلام كان اقوليستو ان لغو هرتوغ سيحو يقن اللو لسوغ عابيو اسكو دايضا مرايكا كي متحابين تهيشيز كاس ايو ان ايران lugu khasbo in dib ugu noqoto hubkeeda nuclearka jaaf maxamed jaafad sharif ayaa markale wuxuu sheegay in iran ay mar walba ku qanci karto kasimada haanshaha heshiiskaas sida ay u aragto rogaal celiska dagaaleed ee ka yimaada dalalkaasi qarbiga iyo kuwa kale ee reebariga ee uu la jeedo shiinaha iyo ruushka isla markaana iska caabiyaan booliska dayada maamulka madaxweyne Donald Trump sida muuqatana dawladda iran ayaa waxay wali ka shaksan tahay dalalka faransiiska jarmalka iyo britain iyadoo hoggaamiyaha dhinaca sare ee diinta ee dalkaasi ayatollah Ali Khamenei isla markaana ah ninka ugu dambeeya go'aanka ka gaara arrimaha awoodeed ee dalkaasi uu hore u sheegay in shuruudaha uu ku xurayso Iran dalalka reer Yurub ay tahay inay iibsadaan saliidooda ceerin isla markaana ay suuq geeyaan saliida wax kasta oo dhibaato ah Mareykanka isku daayo ama bari fur kastana ay sii wadaan iyagu inay beddel u noqdaan dhinaca Mareykanka uu ka istaago ay dhinaca kale iska istaagaan Mareykanka wuxuu dhawaan soo hor dhigay shuruudo ay ka mid tahay in Iran ay joojiso dhibaatooyinka ay ka wado dalalka Syria, Iraq, Yemen iyo Lebanon isla markaana ay ka baxdo dhibaatada xoogan ee gobolka ka wado iyo joojinta horumarinta xoogan iyo urursiga hubkan ee oreyqa ama gantaalahan ah nooca ballistic missileska ee ah kuwa qaaradaha soo kala goosha oo la aaminsan yahay inay Iran buuxdhaafiyeen halkaan nagala socotaan waa warar iyo warbixino wali fari kama qodno wararka dabadeed shaqiimaha leh markii ugu horeysayna waxa dhacdo yaable ama hadal yaable uu ka soo yeeray mid kamida qareenada madaxweynaha dalkaas Mareykanka Donald Trump Rudy Giuliani oo ah mid kamida qareenada u taagan inay difaacaan ama ka difaacaan madaxweynaha Mareykanka eedaha loo haysto ee ku saabsan in doorashadii 2016 uu istaba mariyay isla markaana calaaqaad la sameystay dalka ay Mareykanku u arkaan cadawgooda koobaad ee Ruushka ayaa ugu yeeray madaxweynaha Mareykanka in uu ahayd in uu toogto ama uu dilo hoggaamiyihii ama madaxii hay'adda FBI-da James Comey wuxuu hadii uu toogalaha James Comey maalinta ku xigta ayaa codka kalsoonida loo qaadi lahaa laakiin wuxuu yiri laguma sameeyeen wax kale oo badala hadalkan ayaa uu eeg hadal aan markaasi mas'uuliyiinta dalkaasi Mareykanka looga baran isla markaana madaxda Mareykanka ay tahay in ay ka feejignaadaan kulka ay timaado in madaxweyne fadhiya xafiiska lagu dhirigeliyo in uu qof muwaadin Mareykan ah uu dilo sidoo kale waxa uu sheegay Giuliani oo la hadlayay wakaaladda ama wargeyska la yiraahdo Huffington Post ayuu wuxuu intaas ku daray in uusan garanaynin wax ka xun iyadoo madaxweyne dhan oo dalka Mareykanka ah uu wuri la jijito isla markaana arinta la soo lagu eedeeyay arrimo uu isagu awood ahaan u leeyahay inuu iska tirtiro wuxuu yiri eedeyntan iyo baaritaankan lagu ka dhanka ah uu soo afjarmi lahaa duu sidaa sameey lahaa Mr. Chan si kastaba ha noqotee James Comey ayaa waxaa la sheegay ciidintii uu madaxweyne Trump ciidiyay inay ka mid tahay waxyaalaha loo yaqaano barifor ama ishortaagista cadaaladda taasoo dastuurka Mareykanka mamnuuc ka ah in qof baaritaan kugu haya aad u adeegsato awood xafiiskaaga si aad u horjoogsato inuu ku cadeeyo dambiyadaada haddii taa lagu helana waxay dadaji kartaa in la mariyo wadadii la mariyay madaxweynihii Mareykanka Nixon sanadkii 1977 halka aad kala socotaan warfar media haatanna Qatar wasiirka difaaca ee dalkaasi Qatar ahna ra'iisul wasaare ku xigeenka Khalid Al-Atiya ayaa markii ugu horeysay wuxuu dabool ka qaaday halka dalkiisu ka taagan yahay weerar ay suurtagal tahay in lagu qaado dalkaasi Iran ku xigeenka ra'iisul wasaaraha dalkaasi ahna wasiirka difaaca Khalid bin Muhammad Al-Atiya oo ka hadlayay shirka Singapore ayaa wuxuu sheegay markii ugu horeysay ama daadifayay in dawladda dalkaasi Iran aysan hayn weerar lagu qaado wuxuu yiri waxaa jira wax badan oo badan oo aan ku kala duwanahay buuri anaga iyo Iran hase yeeshee taa macnaheedu ma aha buuri inaanu xurino isla markaana dab ka shidno gobolka wuxuu yiri aqli ma aha inaanu ugu yeedhno ama ka toogno Mareykan iyo Israa'il inay tagaan oo dagaal la aadaan Iran sidoo kale macquul ma aha in aanu qolo saddexaad ayagana ku dhiri gelino ama ku tirtirsiino ama ku baritaarmo inay Iran la dagaal gamaan taas waxay noqon doontaa mid faraha lagaga gubto isla markaana waxay noqon doontaa mid gobolka jilbaha dhulka ugu dhifata oo aan ahayn mid lagu soo degdega ah ayuu yiri asagoon magacaabin dalka saddexaad ee u jeedo ayaa waxaa iska muuqatay inuu la jeedo dalka Saudi Arabia oo ayagu u arko inay yihiin koox hurinaya dagaal lagu qaado Iran
sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay maxamed al-atiya in dawladda dalkiisaasu ay tahay ayuu yiri mid dar islaam iran wuxuu yiri iran waa albaabka nagu dhegan sidee ayaanu ugu wici karnaa inay in dagaal lagu qaado iran waxaanu iran kaliya u sheegi karnaa inaanu nahno iran dhammaan waraaqaha oo dhan miiska dul saara isla markaana bilaabo wada hadal kaasoo keena nabad iyo gudganaasho gobolka balse ma aha mid aanu ku tirtirsiinano dalalka inay dagaal la aadaan mar la weydiiyey al-atiya in oo si toosa su-aal loo weydiiyey ahayd in dalkiisu uu ogolaan doono in saldhigga ciidamada ciidamada qalabka sidee maraykanku ku leeyihiin dooxa loo ay u fasixi doonaan maraykanku inuu ka weeraro iran ayuu wuxuu yihi annagu ma nihin taageerayaasha dagaalka buu yihi laakiin waxaanu taageernaa oo taageerayaal u nahnay buu yihi wadahadallada iyo nabadgelyada ayuu sheegay al-atiya. Al-atiya ayaa markii ugu horreysay dowladda dalkaasi qatar caddeeyey mowqifkeeda ku aadan in dalkaas lagu qaado dagaal iyo in kale taasoo muujisay inuu meel adag iska taagay. Daawadaasha qiimaha leh, intaan ku xidho wararkeena iyo warbixinaha dhinaca dunyasiyadda habeen dambe insha allah qayb gashaan markaasi ilaa maanta aad kasoo qayb gashaan codad iyo weliba muuqaalo oo kasoo qayb qataan barnaamijka iyo waxyaalaha aad isleedahay barnaamijka uu kusoo kordhiyey soomaalida waxyaalaha isleedahay markaasi waa loogu sii baahan yahay inaynu sii wadno waxyaalaha markaasi adiga fikirkaaga iyo waxyaalihii halkii hore aad ka taagneed adduunka iyo la socodshadiisa waa noo muhiim inaad nala socotaan isla markaana inaad faafisaan wararka si aynu sanadkan insha allah sanadkan sanadkiisa aynu u gaadhno kumanaan kun iyo kumanaan kun oo soomaaliyeed oo inaga maqan hadirto isla markaana laga yaabo inay jeclaalahayeen inay helaan warar noocan oo kale ah balse aan ogeyn hase yeeshee adigu aad gaadhsii karto haddaad subscribe tiraahdo haddaad sheer garayso aad la wadaagto asxaabtaada facebooka kuwa twitterka kugu jira instagram iyo meel kastoo aad leedahay haddaad ku dirto xataa whatsappka oo dadka kale asxaabtaada aada ku qaybiso waxay wax way ka tari doontaa inaan kor u qaadno markaasi wacaasha soomaalida iyo la socodka ay caalamka u leeyihiin daawadayaal tan iyo intaan is arki doonno hameen dame hadii alla idmo amaano allah.